waxaa maanta dhammaan degmooyinka 17 degmo ee gobolka Banaadir laga sameeyay maalinta nadaafadda maamulka gobolka Banaadir iyadoo ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan 17 degmo waxaana qayb ka ahaa masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir howlgalka nadaafinta maamulka gobolka Banaadir kadib ayaa waxa goobta ka hadashay Muluuk Xaaji Dheere oo ah gudoomiye ku xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir waxaana sidoo kale sheegtay in howlgalka ujeedada maanta nadaafinta gobolka Banaadir ay ahayd u diyaar garowga maalinta Ciid ul Adha oo nagu soo foodleh iyadoo si hadlaysa ayaa waxay sidoo kale soo hadal qaaday in 1 September ay ganaax ku soo rogi doonaan ganacsatada cidii horteeda lagu arko iyadoo qashin yaala laga bilaabo September kooxdeeda waxaan bilaabi doonaa inaan ganaaxno meesha aan qashin ku aragno hadday tahay goob ganacsi ah hadday tahay goob deegaan waxaan ku sheegaynaa bulshada Italiyaan nagalana shaqeeyaan sidii loo magaaladaani dabeecadeeda iyo nadaafadeeda iyo sheecadeeda loo soo celiyo waxaan kaloo rabaa waxaan fursadan inaan ka faa'iidaysto aan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo joogta gaar ahaan gobolka Banaadir inaa iraada ciid wanaagsan ku ciida damaashaad iyo deganaan iyo nabad waxaan idin rajaynayaa kula caamaan arintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo dhawaan magaalada Muqdisho roobab ka daayay ay saameyn ku yeesheen wadooyinka qaar ee caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu wado howlgal lagu nadiifinayo wadooyinkaasi Faadumo Cabdi Qadir Xasan Telefishinka Star magaalada Muqdisho